iskoontaran waxa ka jira gaabis weyn ba horta jiro idinka laftiina waa laga gaabiseen inaan soo wacdaan maayo marka hore aye waa idaacadihii telefishinadii meel kasta qof la soo wacayo malaha qof axwaasheena gudbinaya malaha qof dowladdii warkeena gaarsiinaya malaha maxaa dhibo jira marka waxa dhibo jira dadkii dumina ka bilow maqaayada ex control ku taala tufaax la yiraahdo isbeeshka ku taala ilaa macalin nur ninkii oo ahay macalinka iskuulka ani ma dhigi karo madaxweyne ma dhigi karo macalinka iskuulka dumis buu ku bilaabay fiyaalihii dadkii garaac maaha guri dumis maaha waa ganacsatadii alra in la baabiiyo sababtu maxay tahay marka xoolahani dhaqaalahani buu baabiiyey guryo sare ah oo intaasoo sare la dhisay uu dabada u qabtay cagaf keeno geliyey dhulku yaa lahaa marka ma dowladda lahayd ama shacabka dulkan kolay dawladda lahay laakiin muddo saddex iyo toban sano dad shacab ay deganaa dadan iyo laba sano aad deganeed oo hadda dawladda ay u soo baahatay maxaa markaad isku dhijinaysaan ma ka baxdaan ayar in la digo oo la yiraahdo saana jirta Soomaayeen haye mar un baan la soo dagay niman booliis militaar la yiraahdo oo qoryo gaagaaban wato xirfadlayaal wato waadeen oo la soo dulduji hadda xaaladda annaga saaxiib gurmadiyo waxaan ilaa qeyl dhaan maanta ugu dambeysa balanti saddex dirgiyood ilaa ka soo toron ilaa looga bixiyo geel ilaa haanta dheer hadda ma dagaal socdo marka dagaal ma aha kii wax ma aya dhacay weeyo dabaqyadan saarnahay wax weeyaan xagabtii labadii xagab oo wax duminaysay sabab ma ku dhufanay dawladdu anaga ino tafantay adeerkii haday ka xarartay oo ay ku hareersan tahay anagu ma yeelayna deegaan baanahay dad deegaankii isku xiran baanahay hadda qasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa qaadaya marka idinka hadii dawladda lugeeda isku dhigto waxa uu sabab macallinka iskuulka madaxweyne ma dhigi karo xasan gacan taagta xasan sheekh mas'uuliyadda qaadi waxa ku hareereysan oo dhagta wax ugu soo sheegay oo dhulka uu ka gadanayo waa ka waana laba qodob oo warku kaniga uu filaa doono magaalada dambu warka yaala qasaaraha dagaalka saaki ka dhashay maxaa inoo sheegi kartaa cagafyadii meeshii labadii cagaf ninka la yiraahdo saayirada laga bajiriyo waa xaqay haye hal qofna waa ku dhaawacmay wax kale qasaaraha ma jiro oo shacab xabadi ma istaagtaa ama wali waa socotaa waa cadays xabad nagu soo ridayna naga istaagin annagana waa ka joojin xabada haye waa ka waxa maqalnay ciidamada dawladda ka tirsan oo guryahaasi degnaa in furimaha dagaalka ay ka soo baxeen oo halkaasi saaka dagaal ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ilaa salaay ilaa salaay ilaa xalan qeyb baadan soo dhay waa yimaadeen gurmadki saaka degdeg u ku yimid nin waxaan degan meesha waa ciidamada dawladda kaliya shacab yar oo xusti ma inta kale ciidan dawladdu askari furimaha jooga ilmihiisi la baabiyo aniga kula hadlaya aa ka mid a aniga kula hadlaya ka mid a saaka waxaan ka yimid diglaayo jawaarka xagga hadda waxaa sheegtay in dawladda dhulka ay leedahay muddo soddon sano aad deganeedeen hadda dawladda ay u soo baahatay digniin haysi maanta ay ku okeed maxaa marka intaasoo dagaal aad u samaynaysaan amarka dawladda maad qaadataan dhulka ka baxdaan hadda intee aadna halkee aadna meel mayna geyso halkee qabannaa meel ma haysano kira ma iska bixi karno laba boqol buu nasiixada shir labadii boqol ninka lahdo waxay ku dhamaataa suugadii ba raashinkii kira iskama bixi karno xildhibaanadii todoba ku buu qoraa annagana laba boqol miisaaniyadeena ilaa hadda ma soo sheegin hadda maad kala hadashaan xildhibaanadiina iyo dawladda ku matalay dhibaatada halkaasi ka taagan dhulka dawladda xildhibaanada warkood waa maqlaysa miisaaniyadda cabashada ay ka gudbeenaaba laga aamusan waa kuwa taagan ninka la dhahaya ciidanka waxa loogu daro wax daro maarag xasan waa aamusan go-aan uu gaaray laakiin go-aankiisa annagana go-aan kalaa gaarayna waxa meesha degana uu qaxinayo waa ciidamadii dawladda weeyaan anigaa ugu yaro jawaarka xagganka imisaake hadda maxaa samaynaysaa marka haddii amarka dawladda aadaa waa lisor taagnaanaya ama dadkaa meel buu yeelaya say diyaaray dabdamis uu bartay inuu burburiyo toban saacadoodma soo kordego laakiin tan dhiig baa ku daadanaya adeer waa ka xabada waa bilaabata hadda waa socota haddaa maqlaysa iyo haddii kale yaa qaadanaya marka mas-uuliyadda dagaalkaasi xasan shiir baa qaadanaya iyo waxa ku hareereysan baan ku laagaa imisa malaan kugu soo celinaya idinka maxaa mas-uuliyadda qaadanaysaa marka anagu dad shacab oo la baabiinaya noo la xasuuqayo genocide baa ka dhacay meesha xasuuq baa dhacay dad shacab oo dagaalamayo qoriyo wata xagee lagu arka in kaalay indhihiina ku arka maatada sida loo qaxinayo kaalaya maxaa u cabsanaysaa telefishinadii iyo idaacadihiina kaalay warkaygaa tirtirin saan kuula hadlayo u soo daa inaad yar haddaad bini-aadan tahay maxaa baaqa u diraysaa dawladda madaxweyne xasan baaq u dirayaa dadkan inay meel u yeesho hadday dhulka usoo baahatay anagu dhulka ma diidanin intaasaan ku loolayn laakiin dad maataanaayo meelna aan u dhaqaaqi karin meel ha noo yeesho ama ha naga leexato wudhoobi dhulkii la balleeyey dabdabiskii ilaa suuqi caani yaa degay hadda waa la banaynaya cidda ma degayso xamse waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha xamse maalin hore uu hadlay wuxuu yidhi dawladda amar baan siinayaa buu yidhi
dadka yaa la qaxeen hadii la qaxiyo dhulka laga qaadana durbadii baa la dhisa amrigu ku bixiye hadii la dhisi waay dadka ku soo xiliyaa wiil raisul wasaar waa maqleysa dadkii dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha dadamiska saybiyaano dadkii laga qaxiyo dhan ilaa hadda hal busmaan laguma qabin bisba kama soo waxna kama socdaan annagana keenna saasoo kale aan rabaa in la iska banaayo toban sano iska banaanaad annagana duurarka aan ku rafaadno raisul wasaare guddoomiyaha baarlamaanka arrintaa la soo farageliyo madaxweynaha halalaha la gacanta la qabto hadda dowladda iyadaa halkeeda iskale cidii rabta iyada dejinaysa iyadaa dhisinaysa idinka maad ka baxdaan oo maxaa markaa dowladda anaga shacabkeedii aanahay dowladda shacab lama noolaan karto haye shacabkeedii aanahay shacabka hadday xasuuqiyay maamulaysaa de xasuuq ma ka jira meesha dhulka dowladda ka baxa bisaan ilaahay xasuuq kaala indhahaya ku arag xasuuq baa jiroodiya maatadii sida la yeelay kaala arag dad ma loo guryahooda ku dhex jira cagabsa loo sayrinaya la gelinaya haya waa sidee marka xaaladda saaki hadda deegaanka xaaladdu waa cajilanta waa la soo fadhiyaa dowladda soo farageliso dadka maantada amaan siiso intay dumisay waa dumisay ganacsatada way baabisay hal cad oo shaha meel ka soo gaarna male bageeridii idinka saliida meel laga doonto male saaki magaaladu waa xiran tahay aageena soo dhan in askar dowladda soo farageliyo in askar dowladda ka tirsan furmaha dagaalka ay ka soo baxaan dhul dowlad ay leedahay ku dagaalamaan soo qalad weyn ma khalad weyn ma hayaa sababtay dowlad maxayna xuquuqdeena meeday anaga 1980 dollar iyo baro ma siiya xuquuqdeena meeday halkeena dejiyay ciidanku wuxuu lahaa jiray buluul lahaa jiray waxbuu lahaa jiray haa waa hadda haa iyo dowladda iyo dayacday anaga guri aan leeyahay waa ku noolayna waa ku soo korno ilmaheena iyo aniga lado ku korsanayna ma cunayno markii laakiin loo baahdo oo sifo sharci loo baahdo dadkan waa inuu meel dejiya goofa baala ka dhigee meel kale waa inuu u nadaafiya laakiin mana la degayo waxna kuma qabsanayo saaxiib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays ko bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn soomaali suudaanays anadii kugu daree waa isbitaalka keliya ee ku guuleysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican soomaaliya soomaali suudaanays hospital ssh Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega